مدن محمد عبد الله محمد فرماجو مدحوينها جمهورية فدرالة الصومالية وقصر مدح تويدا قرن كوكا بلاي وسيرك الرماها أفريكا حكومة إنجريزكا مدن تشيمس ددرهج أيا كلها اللي حريرك قطتا دار أيا كرد حياة جمهورية الصومالية يبغر تويدا إنجريزكا حرير كاسي أو كل سندف وذاك يسحب نمسو جرينا مدحوين محمد عبد الله فرماجو ووسيرك كسور دوية دلك أيا لو ذاقي قولها دولة الصوماليات كحقيقي dibu dhiska ciidamada qaranka la dagaalanka argagixisada musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo talaabooyinka loo qaaday taabagelinta hannaanka dimuqraadiyeynta dalka waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dawladda ay ka go'an tahay qabashada doorasho ku dhacda waqtigeeda iyada oo la raacayo heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka wasiirka dawladda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay natiijada wada hadallada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha Afrika ee dawladda Ingiriiska. Wada hadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aad miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dawladda Ingiriiska iyo dawladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaar ah looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgalay dawladda soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada la dagaalanka musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta dhankiisa wasiirka arrimaha afrika ee xukuumadda ingiriiska mudane james dederaj oo bogaadiyey guulaha dawladdu ka gaartay dhismaha ciidamada horumarinta dhaqaalaha iyo geeddi socodka hannaanka doorashooyinka dalka ayaa ballan qaaday in Britain ay sii wadi doonto taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dawladda Soomaaliya ka gaartay hannaanka dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka, wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dibadiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dawladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya. Wasiirka dawladda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale tilmaamay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiska ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee Ingiriiska uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka si doorashadu ugu qabsoonto waqtigeeda. Sidoo kale wasiirka dawladaha dalka Ingiriiska ee arrimaha Afrika ayaa salaan ugu tagay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, halkaas uu ra'iisul wasaaruhu uga warbixiyay guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan.